السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمع دائما هدي لي مقلا ما لي مقلا يا لي مقلا عليكم السلام. هيا والله مقلع السلام قول متان هذا ما قشها يسقر السلام قول متان هذا ما قشها يسقر قولت واي فيصل عدك يقوم قوقا يمسوا أوكي خضر خضر علي بره أبت عدك يقوم أوكي ميا يسر الشيء قوقو صوها الكالي وحاكو صبا صباح السوس قسم غيا كسوغا مانكيو سفيغا كتبا هالكام كوسو هالكالي وحاك صباح السوس فرع البر كل غلاطهم وما تنسلوا سلكانو ديغا حديغا يوم يلقوه يا ويغسيا كوكين اوكي سعود وانا وعلي سينا الشركرية ويغا ما تنسلوا وكانوا بيغا حيغا يوم ملكه يا وبيغا سيات كلم Thank you very much. Well, come on up the way, chief. Mobile tie day. Adigo kusugneita. كمرد أنا تشيفية ما بالخير على غير على هذا عاوة ما بالخير تشيفية توسي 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 بليش ما بالخير عالي يداني أركي سود واد ولا ريا سود واد عبرك القعيد كسيما أحدي قوب سحبه معه جاء طلبه صبي سريد قطي اوكي ما عندك كثيرا سلام سلام وات واي وانا قاعد توسيك مربي وين توسيك احمد بن ادم هاشي وانتو سيئة سنقول مطار اوكي ما كان لغاية
ailo ayan tuna sana bakuta hay sidaida shar garaya يا صاحب كيف محمد عبد الله ترى حاجه سعيده هذا الى قضاء سحويقة بشي يصاعد اياتنا سنة كوتاي سيديقة عبد السمد علي تعالى انتات اضيقوك بسغنيد كعالو حيسي كسيانكو صبا علي انتاي قبضا تاني قسي اضيقوك بسغنيد كعالو حيسي كسيانكو الله يعزك احمد بكال عرو وهسان انه بعد هين وهيست السميل لاب صالح هست واحد كترجمي سالبانا هذا اسكو جعل وانت وايوه كلا ديري ودن ودن مكلا فوق لقي الى اسكو كاي سورد ويو ان حمسة بلاك سورد ووالال كل يلا باكو لاي هاي السلام عليكم جان واف سموي دقاد دمانتين بمصطفى مرسل داود soo dhawaada walaalayaal dhamaantii ba siina sheer garay in codkaygu ma googo ayaa mise caadi baa loo maqlaa hadii uu googo ayo waa in ka saxay اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الى يوم الدين قدون عليكم السلام وكان قاده ولال خالد سوماليلاند در قدون ولالكي خالد ولا شيء قدون لما انت موعد السلام يا يا عرورتا نبتقى ويا ذلك بو هاي بيوتيفول سوم سلام سلبا شعيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اوكي السلام سلام سلام لما دولا يا العتكة قصوكي ماها السلام قول متان محمد حسن متان عطك يقصو عادي ما هو اوكي وايد اوكي ناصر بن الشيخ السحاق ابتي موسين شركي وان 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 دليد قريي مركان مركان وان سود دشياه وحن ملينا يانا دي قصو قرا عدي هدو من سود دشدونا ابتي وانا كل سو حرير ان شاء الله ديات بعد ما سنت ابتي واي سود وادو والاليال codkaygu waa kaleer naasir ibn sheekh saxaaq snm gulmataan thank you very much walaal sultaanka ir samaale cabdi fataax maax kalyalaab soo dhawaada walaalayaal caawa waxaan doonayaa in idinla wadaago xaqiiqda dhabta ah anigu baryahan lifekii waan iska daayay sababahan iskaga daayayna waan idin sheegayaa facebookii waxaad moodaa inuu qurmay facebookii oo wax alla wixii sikhraan ahaa wixii nolosha ka dhacay wixii mashaqaystaha ahaa wixii dib jirka ahaa wixii xashiishoodalaha ahaa ummaddii adduunka ugu liidatay ayaa soo fadhiisanaysa facebook lifeka taa waxaa ka sii daran oo wax lala yaabo ah dad dhan baa waqtigooda ku luminaya haddaba dadka waqtigooda ku luminaya waxay u badan yihiin dadka qurbaha jooga ayay u badan yihiin oo inta badan stresska isku dhaafiya markay shaqooyinkooda soo gutaan caruurahooda iskuulada ka keenaan ayaa inamada ay rakaabamka caydha ah ku jira ayay waqtiga iskaga lumiyaan xaraabaad maanta sheekh maxamed sheekh xumar dirir iyo sheekh mustafa xaaji haaruun iyo culimada waaweyn sheekh cumal iyo culimada waaweyn ee soomaaliyeed maantoolan hadday hadlayaan 30 qof ma gaadhaan fiyugooda sheertooduna 5 qof 3 qof ma dhaafto waa min aayati illah wey waxa weeye waa bilqudri illah waa aakhir sabaab baynu ku jirnaa xumihii baa korka maray wanaagiina hoostuu maray walaalayaal
الفيسبوك لايف كي وحن ورتيس كي جت هاي دناها قدام بخصيتشين يا وقت جو كالو من يا انت شقيسن لهيد انت عرور لهيد انت بلشد الله كان قاد لهيد ساعدات فيسبوك كوتشرتو هدي انا وح وناكسن كهاد لين وح في عن تكتاب كإله سو قاد تاد جو قرآن كإله سورتنا الله كي لبرت وواحد إله يوم القيامة الله ارتكتات كفايدة ستو waxa ka qiimo badan adigo oo ma taqaana iska seexda intaad subhanaka ya adeem intaad waqtigaaga kullu min lahayd laqwi khabiyalad qurun munafaqad propaganda dacaayad intaad kullu min lahayd waxa qurux badan waqtiga waa la weydiinaya waa yahay caafimaadka layna weydiinayaa cimriga layna weydiinayaa indhaha layna weydiinayaa dhagaha layna weydiinayaa afka layna weydiinayaa ilaahay uu nagula xisaabtamaya subxaana wa tacaala markaan qiimeeyey waxaan ogaaday facebook liveku inaanu wax faa'iida soo wadin godobo badan uu keenayo ummadda soomaaliyeed iyo ummadda islaamka aad kala dhimanaysaan haddii aan soo galo waxaan goostay inaan idin la wadaago wixii wanaagsan ee macquula anigu horta sidaydaba waxaan ka hadli jiray waa qadiyad somalilan cidna kuma qasbo cidna kuma sanduleeyo somalilan darbaan ahay waxaan aaminsanahay waa mabda'aygu waa qaranka jamhuuriyadda somalilan mabda' baan faafinayay dadka aan inta badan ma taqaanaa aan ishaynina waxay ahayd dad mabda'a ka soo horjeeda oo munaafiqiina haddaba dad baa iminka soo baxay walaalayaal dad badan ayaa iminka soo baxay shaal qabiil bay soo huwanayaan inan yar ayaa facebook life soo fiisanaya bal hadda dhuux hadalkayga inaan kaa yari facebook life markuu soo fadhiisto muxuu samaynaya waa sikhraan garaabuu cunayaa xashiishaduu soo cabayaa noloshuu ka dhacay waalidkiisii ma daryeelayo naftiisii ma daryeelayo ma shaqaysto kaam caydhuu ku jira facebook life buu soo fadhiisanayaa isaga oo xaaladaa ku jira oo waqtigiisii ayuu rabaa nin markii uu dhalinyartahaa dadaalay oo madaxweyne noqday oo ummaddan hogaaminaya oo waqtigiisii baykhaamniyey oo waqtigiisii ka faa'iidaystay oo wax bartay oo jaamacada ka soo baxay oo p h d diyaariyey ayuu rabaa inaan kaa yaree nolosha ka dhacay ee kaamka caydhaga ku jira ee inta yaree kiniisadda laga soo qaadanayo ku qanacsan ayuu wuxuu rabaa ninkaa madaxweynaha ee wax bartay ee p h d diyaariyey ee waqtigiisii beekhaamiyey ee ehelkiisii wax taray ee ummaddiisii wax taray ee magaca iyo maamuuska iyo sharafta ka faa'iidaystay waqtigiisii iyo ilaa heer madaxweyne gaaray ayaa waxa ayaan darro ah oo wax lala yaabo ah ayuuna kaa yari isagoo guriguu ku jira hadda guriguu ku jira horta waddankuu joogo qaxoonti buu ku yahay kow waddankuu joogo qaxoonti buu ku yahay guriguu ku jiro dadka uu ajaanibka u yahu qaxoontiga u yahay baa iskale lacagtuu qaato waa lacag caydha ma shaqaysto wax ma barto xitaa luuqadda hadduu barto oo waqtiga labadaas intaa uu joogo uu facebook lifeka ka soo qaylinaya luuqadiisa iyo aqoontiisa uu si fiican uga faa'iidaysto waxaa laga yaabaa inuu ninkaa wax ka sheegayo ku dhadhawaado wax ma barto gurigu ku jiro gaalaa leh waddanka uu joogo waa ajaanib uu ku yahay lacagtuu qaata waa lacag caydha ma shaqaysanayo noloshiisii wuxuu ku soo koobay qolkaa yaree gaaladu siisay iyo lacagta yare caydhuu qaadanayo lacagta caydhuu qaadanayana muxuu ku sameeyaa khamri iyo garaabo ayuu ku cunayaa xitaa hooyadii wax laga yaabaa hadday teedii noqoto inaanu kafanka uga dirin wax kala daayo kafanka aanu ka bixin aanu xasuusan ba hooyadii inay nooshaayo inay dhimatay dadka noocaasa inta facebook live soo fadhiistaan ayay rabaan dad madax oo dhalinyarnimadoodii intaasoo jaamacadood diyaariy oo p h d diyaariy oo wax bartay oo hanka madaxweyne gaadhay inay wax ka sheegaan waa ayaan darra weey waa waxyaabaha aad la yaabayso haddaba dadkaasi dadka caawa waxaan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo dadka ma qabiil baa inaan kaa yar ee hooyadii amba ehelkiisii amba dadkiisii aan fici kari waayo
مقابيل بانت اي سو مقعابين اي اي راهدن وار هبلو فيسبوك لايف كالو رير كار ري هبل سعد موسى انبه بر اول انبه بر يونس انبه بر جعلو انبه اساق انبه سمرون انبه دول بانت انبه ورسنجلي انبه عيسى معاي بي كوي راهدن انا كير مركض background-kii soo fiirsatana wax alla wuxuu yahay iyo weel uu ka soo jeedo iyo naftiisu meel ay ku nooshahay markad qiimeyso la dhana u qaata garan meesha okay hadaba niman yar yar baa imka waxay bilaabeen iyaga oo reer sheeganaya wuxuu ku leeyahay habar Yoonis baana wuxuu ku leeyahay xitaa hadii uu habar Yoonis sheegtay garxaj isbaanahay buu ku leeyahay garxaj isbaanahay oo waxan caayaya Sacad Muuse oo waxan caayaya Habar Awal oo waxan caayaya Habar Jiclo oo haddana Garxajis baan oo Garxajis reerkii Garxajis ee tira intaa leeg leeka ee la yaqaanay culimo maxaa ku dhahay aqoonyahan siyaasiyiin sheekh shariif baaxad intii leeg yihiin leeka ma ina ka yare kaamka caydhaa ka soo qeylinaya ayaa reerkii dhamma magacoodii sheegtay oo waliba reer ku caayaya ina ka yare wuxuu sheeganayaa inuu isaaq yahay wuxuu sheeganayaa inuu isaaq yahay waliba Habar Yoonis yahay waliba Garxajis yahay wuxuu caayaya haduu Habar Yoonis yahay hooyadii waa Sacad Muuse haduu Habar Yoonis yahay ayaydii waa Habar Jiclo haduu Habar Yoonis yahay maxaa ku dhahay walaashii waxa qaba Habar Awal seedigii buu caayaya walaashii buu caayaya hooyadii buu caayaya abtigii buu caayaya in abtigii buu caayaya in adeerkii buu caayaya waa yahay haddana wuxuu ku leeyahay anigoo Garxajis oo laan dheera oo kaas haddaba waxaan idin tusayaa walaalayaal tusaale gaaban baan idin siinayaa horta reerka Garxajis la yiraa shakhsi ma matalo shakhsi ma matalo inan yar oo lacag cayda qaadanaya oo noloshiisii maarayn oo nolosha ka dhacay oo kaam cayda ku jira oo qol yar gaaladu siisay oo hooyadii kafanka u iibin karayn kafanka hadday maanta teedi noqoto Facebook line to suffer isto Habar Yoonis iyo Garxajis ma sheegan karo qolooyin qolo yar yar oo qurbaha intay bilaa camal ku noqdeen shaqo waayay oo camal ka dayay intay qol yar isku soo xireen kamarad iska duubayna Garxajis amba Habar Jiclo amba Habar Awal amba Habar Yoonis amba Isaaq ma matala adigu haddaba hadda tahay Isaaq amba Sacad Muuse amba Habar Awal amba Habar Jiclo amba ahow Garxajis ba ahow adigu bal caqligaaga shakhsigan hadlaya yuu matala haybtiisa inuu yahayba Isaaq ma la hubaa inuu reer Sheekh Isxaaq yahay miyaaba la hubaa ninkan yare intuu Facebook live soo fadhiisto abtigii iyo hooyadii iyo walaashii caayaya ilaa hadduu Habar Yoonis yahay Sacad Muuse dhalay haddii uu ciida gala yahay Habar Jiclo dhashay hadduu Habar Jiclo yahay ciida gala dhalay hadduu ciida gala yahay Habar Yoonis baa dhashay hadduu Habar Yoonis yahay Arab baa dhalay hadduu Arab yahay Ayuub baa dhalay hadduu Ayuub yahay Toljeclo dhalay hadduu Toljeclo yahay Cabal bal isweydii ina ka yare hooyadii abtigii amba inaadeerkii amba walaalkii caayantu Facebook lagu soo fadhiisto ee haddana reerkii sheeganaya bal horta ma yahay haybtaa uu yahay waa maya wey haddaba shakhsigaasi isagaa iska hadlay shakhsigaasi isagaa iska hadlay Garxajisna maaha Habar Yoonisna ma matalo Garxajisna ma matalo ciida galana ma matalo Habar Jiclana ma matalo Habar Awalna ma matalo Sacad Muusena ma matalo shaqsi weey anigu shaqsi baanahay anigu Cabdiqaadir baa laydhaa shaqsi baanahay afka Sacad Muuse kuma hadlayo Sacad Muuse aragtidaydan iyagu ma laha xorriyadaydana ma laha waanahay waan ka soo jeedaa Habar Awal baan ahay Sacad Muuse laakiin afka Sacad Muuse inta Facebook live soo fadhiisto ummadda kuma aflagaadayo kuma caayo aragtidayda shakhsiga ee gaaban baan la soo fadhiistaa Facebook horta
horta taa fahma haddaan anigu habar yoonis wax ka sheego dee sacad muuse ma caayin, arabna ma caayin, awal ma caayin, shaqsi weeyaan, shaqsigaasuna la ataagaa wanaagsan. Haddaba inamadan yaryare habeen iyo maalin la soo fadhiisanayo facebooka sacsac muuse iyo laangaab iyo kan iyo waa dhig la soo fadhiisanaya, dee walaal qaladka ka daaya. Ummad dhan oo culimiya caama leh oo wax alla waxay geysatay aana jirin, war sacad muuse iyo habar awal haddaad adigu garxajis seeganayso cayidaadu xaggee kaa tegaysaa? Dee horta garxajis in la ataaga maaha, habar yoonis in la ataaga maaha, ciidagale in la ataaga maaha. Dee ciidagale oo dhan intay facebook life soo fadhiisteen dee ma caayaan dadka? Waa shakhsiyaad nolosha ka dhacay, kaamam cayda ku jira, ma shaqaystayaala, waxa yaray helaanna aan hooyadood kafanka uga iibin karin, khamri iyo qaad noloshoodii ku baabiiyey, aan cinaba matelin, waqtigu istaraysgii iyo shaqala'aantii markay caydhii laga jaray, marka meel bangiyadii ka soo xirmeen, marka dayn la siin waayey, markay meel waliba soo oodantay ay nolosha ka wada dhaceen, ayay rabaan inay ku soo shaabaxaan. Maxay dabeedna maxay sameeyaan? Dabeedna ummaddii ay kala qaadqaadaan. Haddaba dadkaa dadka dhagaysanaya ka liita, dadkaa dadka dhagaysanaya ka liita. Ummadda waxaan u sheegayaa iminka idaawanaysa, Faisal Cabdi Yuusuf soo dhawow, ummadda iminka idaawanaysa waxaan u sheegayaa, anigu haddaan hadlay shaqsi baan u hadlay, kuwa hadlayaana shaqsi bay u hadlayaan, yaan loo qaadanin inay reer hadleen. Reerka habar awal la idhaahdo dee in xun iyo in wanaagsanba way leeyihin, marka aan isaaqi hoos uga dhaadho, in xun iyo in wanaagsanba way leeyihin. War habar awal berberay degtaa, Hargeysay degaan, Gabile bay degaan, meel walba way degaan. Somaliland marka la idhaahdo saddexda meelood ee dakhligu ka soo baxo waxa weeyaan waa Berbera, Hargeysa iyo Gabile. Haddaan kuu sii kala qaado waxa weeyi waa Berbera oo dekadii Berbera ah oo Somaliland oo dhan ku dhisan tahay, Ciise Muuse dego oo u badan, waad faantaan umalaynaya. Ka kaale Hargeysa, eribootka iyo dakhliga cashuuraha bariga iyo mat customiska wey. Gabiley waa customka cashuuraha ee qaadka iyo xoolaha. Saddexda meelood ee Somaliland wax ka soo galaan ee lagu nool yahay ummadda degtaa waa ummadda habar awal bay u badan yihiin. Haddii ay ku xisaabtamaan goboladooda dakhliga ka soo baxa, inkastoo caasimadii la wada dego oo ummadda reer Soomaaliland ay u siman tahay, haddana deegaan ahaan marka la eego iyagaa u badan. Dakhliga ka soo baxa haddii loo ay xisaabsadaan ay idhaahdaan goboladii kalaba waxba kama soo baxaane dakhliga iyaga annagu caafimaad iyo waxbarasho iyo wadooyin baanu ku raadsaynaa, calaa shaqsi waxay u heli karaan ilmaha yare caloosha ku jira ayaa $2,000 bishii loo qori karaa. Gobonimo waxay ka qabaan. Maanta magaalada Hargeysa biyo ma laha, maxaaba biyaha labada daamood loo kala qaybin? Biyo ma laha. Biyihii hore ee loogu talagalay ee waqtigii la sameeyey isticmaarka 500 oo qof bay ahayd, maanta Hargeysa 2 milyan bay ku dhowdahay. 2 milyan biyahayi waqtigii loogu talagalay 500 ma gaadhayaan. Biyihii way soo socdaan, waxaanay soo socdaan buurtayna kirix, biyihii waa la gelinayaa. Biyaha marka biyo ballaarin la sameeyo, haddii qaybna la siiyo qaybna la siin waayo, qaladka iyagaa leh. Laakiin maanta Hargeysa waa bilaa biyo. Caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland marka Berbera amba Gabile amba awlada loo eego wadooyinka markad eegto, waxaad soconaysaa waa tuulo wadooyinka magaalada caasimadda Hargeysa. Runtaan idin sheegayaa, taayirka iyo gaadhigu meel ay dhigaan ma haystaa. Waddada Berbera iyo Hargeysa u dhaxaysa ilaa iyo isticmaarkii foosta daamuro laguma shubin, shilka ugu badan baa ka dhaca. Shilka ugu badan ayaa ka dhaca, dakhliga ugu badan baa Berbera ka soo baxa.
reer berber caafimaad ma haystaan, xeeb weeye kulayl ma waa kulayl weeye, layr ma haystaan ku filan, AC ma haystaan, ma haystaan cusbitaal iyo dawooyin, catiir bay ku seexanayaan. Dakhliga deegaankooda ka soo baxa hadday ku xisaabtamaana, Soomaali dadka ugu qanisan bay noqonayaan, waa dadka ugu gobsan wey. May odhan deegaankaygii waxaasaanu ka helnaayo horta annaga hana la dhiso, caafimaad hana loo sameeyo, waxbarasho hana loo sameeyo, wadooyin hana loo sameeyo, maxaa ku dhahayay in layr hana loo sameeyo, biyo hana loo sameeyo. May odhan dekedda cashuurta laga soo qaado Hargeysa kusoo dhacdaa bankiga dhexe, bankiga dhexana waxaa loo qeybiyaa dhammaan qaranka jamhuuriyadda Soomaalilan. Maanta Soomaalilan lama ictiraafsana, wax soo saar ma leh, awdal waxba kama soo baxaan, burco waxba kama soo baxaan, laascaalood waxba kama soo baxaan, ceeri gaalo waxba kama soo baxaan. Wax soo saara oo maanta gobol waliba iskugu filanya oo reerka kale lagu sheegtaa ma jirto. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, maxaad markaa intaad Facebook la soo fadhiisato aad leedahay waana la duudsiiyey. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, Soomaalida hore u mahmaahday, waxaa la yidhi xil nin qaaday, nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Maanta ninka Muuse Biixi waa nin habar hawl ah, habar hawl ahaadee waxa xaqiiqa dadka ugu muhiimsan ee ka shaqaynaya xukuumaddiisa ee ka dhergay ee ka cunaya inay u badan yihiin beelaha kale ee Soomaaliland: Samaroon, Dhulbahante, Warsangeli, Ciise, Habar Yoonis, Ciida Gale, oo maanta habar awl aana oo mata dhandhamine. Waayo nin waliba intuu isleeyayaan qabiilaysta lugumoodan buu ninkiisa aasaya. Nimanka habar awl waa shisheeye kalkaal, ninkooda hoosuma eegaan, laakiin waxa iska dhaadhiciyaa ninka shisheeya. Ninka maanta Facebook soo fadhiisanaya ee leh habar awl anba Sacad Muuse wax qaadatay, war heedhe guryo Sacad Muuse anba habar awloon saddex waqti aan laga karin baa jira. Ninka maanta Muuse dee waqtigiisi wuu gaadho madaxweynu noqday, wuu ka baxay habar awl, wuu ka baxay Sacad Muuse, waa madaxweyne reer Soomaalilan. Haddii uu Sacad Muuse iyo habar awl ku soo noqdana, noqon maayo madaxweyne Soomaalilan, wuu ka gudbay. Marka walaalayo, waxaan idin sheegayaa in lays hafra maaha, in lays eedeeya maaha, waxaan jirinaa in Facebook mar walba lala soo fadhiista maaha. War ummadda jamhuuriyadda Soomaalilan waa walaalo, waa ul iyo diir. Ilaahay baa isbaday Samaroon, Ciise, Dhulbahante, Warsangeli, Isaaq, Gabooye, Fiqishini, Sheekhaal, Akishe, allaahuma salli calaa maxamed, dir dhammaan beelaha Soomaalilan ku nool waa dad walaalo. Ilaahay baa isbaday Soomaalilan. Dadka ka faa'iida ee ka ceesha waa dadka gobollada kale ka yimid. Soomaalilan dhalinyarteedii, dhalinyartii reer Hargeysa, dhalinyartii reer Burco, dhalinyartii reer Berbere, dhalinyartii maxaa ku dhahay reer Gabiley, badaha ayay ku dhammaadeen. Waa wada bilaa camal, ma shaqeeyaan. Dhammaan dadka shaqeeya ee ka faa'iiday waa dadka gobollada kale ka yimid. Xaqiiq haddaad doonayso, magaala ninkeed ma soo dhaweyso. Run haddaad doonayso, walaalayaal, marka loo fiirsado hadalka qiimaha uu leeyahay, waxaa loo baahan yahay wixii macquula in lagu hadlo. War hala soo fadhiista Facebook Live, Sacad Muuse wax qaybsatay iyo habar awlba wax qaybsatay iyo jeeganba wax qaybsatay. Hadday habar awlanba Sacad Muuse wax qaybsadeen, ninka Habar Yoonis sheeganaya amba Arab sheeganaya, waxa walaal kaa qaaday xagay kaa tegaysaa? Ma shisheeyaa kaa qaaday? Macadow baa kaa qaaday? Miyaanu walaalka ahayn? Miyaanu garabkaagi ahayn? Miyaanu gaashaankaagi ahayn? Xanuun kaaga tegi maayo, colaad kaaga tegi maayo, gaajo kaaga tegi maayo, wax alla wuxuu kaaga tegayaa ma jiro. Maanta ninka Arab dee waxaan hubaa in cid walba iga dhow yahay, ou labadaydii indhood iyo cududaydii iyo dheecaankayga dhiiggaygi yahay. Ninkaa garxajisanba Habar Yoonis waa ninkaygii, waa xooggaygii, waa xeeladaydii, waa cududaydii, waa aqoontaydii, waa kartidaydii. Waan ku faanaya, waan ku faraxsana. Reer Sheekh Isxaaq waa sideed oday, sideedda odayna Ilaahay baa isbaday, waa walaalo. Kolley damac iyo dacarirra kama dhammaato. Adduunyo waa laysku qabanayaa, nin iyo xaaskii baa ku kala taga, hooyo iyo ubadkeedaa ku kala taga,
laba walaalaha ku kala taga arab iyo labadii sadaan baa isku dhaca laakiin yaanay ka noqonin in cadow amba shisheeye ku soo weerar war shisheeye kuma soo weerarina waa walaalka ilaahay baa iskeen badaysinaba ku kala tegimayn marka inamadan yar yar ee facebook la soo fadhiisanaya reerkana waxaan cunay reerkana waxaan cunay war reerkana waxaan cunay reerkana waxaan cunay waxba soo kordhin maayaane waxaad la soo fadhiisataa sidee baynu ku helnaa cadaalad iyo sinaan aniga cabdijanan ogaanahay soo maad garan muuse biixina waa nin adeerkaya laydhkaygaana iska bixiya biyahaygaana bixiya noloshayda anaa maareeya haddaan u galo xitaa albaabka inuu iga furo allaahu aclam isma naqaano magacaa naga dhexeeya maxaan ku qabaa aniga madaxweyne ima deeqo wasiir ima deeqo ima deeqo ma taqaanaa allaahuma salli calaa maxamed xildhi baan ima deeqo sultaan ima deeqo maxaa ina deeqa maanta muuse biixi dee reer kuma filna somaliland buu madaxweyne u yahay weliba reerkooda inuu ugu daran yahay baa suurtagala waay ninka suldaanka ah amba boqorka ah naftiisuu suldaan u yahay naftiisuu boqor u yahay naftiisa caruurtiisa iyo ubadkiisu ayuu madax u yahay uu sharaf leeyahay ilaa iyo lixdankiibaa nin suldaana dhowdhoobaysaa nin boqora nin wasiira nin xildhibaana maanta nin kasta oo wasiirahaa xukumaddii hore ka tirsanaa kuwani way cusub yihiin waxa aan makhraati ka nahaynu ognahay nin waliba inuu shirkad gaara samaystay oo uu shacabkoo dhiiggooda jaqayay shirkad gaara intuu samaystay nin waliba intaas oo guri oo fiilo abuu leeyahay shacabka soomaalia abaar baa haysa sixir barar baa haya biyo la-aan baa haysa dhibaata haysa waayo adna waad baktiyaysaa maad caluuman wasiir hebel baa wasiirkaygaa baad leedahay suldaan hebel baa suldaankaygaa baad leedahay boqor hebel baa boqorkaygaa baad leedahay muxuu ku tarayaa ma ku deeqaa caqliga saliimkii waxa uu sheegayaa warrun haddaan idiin sheego waxa ku deeqaa waxa weeye walaal waxa ku deeqaa waxa weeye waa nabad caama oo ummadda soomaaliyeed iyo ummadda somalilan ka dhexaysa nabadda caamka ah dhagaxaa u baahan oo xoolaha u baahan oo dhirtaa u baahan oo ciiddaa u baahan oo naftaa u baahan oo maalkaa u baahan oo diintaa u baahan oo dadkaa u baahan waa nabad kow waxa aynu u baahannahay naga dhexeeya waa nabad maxaa inaga dhexeeya ina deeqa caafimaad baa ina deeqa waxbarashaa ina deeqda layr baa ina deeqa biyaa ina deeqa cadaalad baa ina deeqda sinaan baa ina deeqda waxbarashaa ina deeqda hoy baa ina deeqa maanta haddii loo qaybiyo danta guud qof kasta oo muwaadini waxa uu xaq leeyahay laba baloor inuu helo bilaa shuruud inuu guri helo ilaan cashuur baad bixisaa cashuurtaadii caafimaad ma ku heshaa waxbarasho ma ku heshaa bilaasha layr ma ku heshaa wadooyin ma ku heshaa ma ku heshaa waa maye maxaad ku bixisaa ku xisaabtan taa ku xisaabtan xaq baad u leedahay taa ku xisaabtanoo waxaad tiraa cashuurtaydii maxaan ku helaa taasaa kaaga dhow intaad leedahay reer dee waxay ka dhigatay markaa reerkanaad nacaybtahood cuqdad u qabtaa markaa reer nacayb baa kugu jira ee somalilan wanaageeda iyo sharafteeda kama hadlaysid reerkanaad cuqdad ka qaaday ood nacayb tahay markaa eeg kala saar mawduucaad ka hadlaysa ayaan u noqon inaad wanaag ka hadlaysa somalilan waxu doonayso caddayso oo inaad reerkan nacayb tahay sheeg anigu waxaan caayaadha reerkaa ambaha lagu jawaaba amba yaan lagu jawaabina laakiin dan somalilan baan ka talinaya haddaad dan somalilan ka talinayso noo kaalay urur samee wacyigelin samee ficil samee kaam caydhaha kasoo dhex qaylin adigoo dhaka diiran adigoo oo mataqaanaa xayraano nolosha ka dhacay oo garaabada yareed iyo khamriga iyo xashiishkii waa beelaha somalilan ha isku dirin walaalayaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan idiin sheegayay anigu facebook lifekii waan iska daayay waxaan rabaa inaan haddii ilaahay yidhaahdo aan ku bedelo barnaamijyo
waxaan rabaa inaan aqoontayda kor u qaado sidaan ummadayda dalkayga diinteyda iyo dadkayga aan u anfaco insha allahu tacaala, inaan noloshayda maareeyo, inaan bulshadayda wax ku tari karo, ilaan miskiinna sadaqad baa la siiyaay. Facebook life laga soo qayliyaa waxba soo kordhin maayo, war xitaa miskiinkan sadaqad baa la siiyaa, ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Hadalhaan ma buuxsho, habeen iyo maalin haddaad Facebook life ka soo qayliso, marka hore noloshaada maaree, marka xigta naftaada, akhlaaqdaada, dhaqankaaga, diintaada, aqoontaada, cilmigaa, mid maadiya mid diiniyaba kor u qaad. Ficil iyo wacyigelin labadaba bulshadaada wax kaga bedel. Berigii hore dadka la dhagaysanayo waxaa lagu qiimeyn jiray wa akhlaaqdooda la eegi jiray, waxa la eegi jiray wax tarkooga, war hebel horta muxuu wax taraa, yuu wax taray, magac ma leeyahay, aqoon ma leeyahay, diin ma leeyahay, akhlaaq ma leeyahay, dhaqan ma leeyahay, ayaa lagu qiimeyn jiray waqtiyadii hore. Ficilkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo wax soo kordhintiisa la qiimeyn jiray. Waxa ayaa darra ah maanta in waqti lagu luminayo dad nolosha ka dhacay oo qol yaroo midow kasoo qaylinaya oo kaam cayda ku jira oo lacag cayda qaadanaya oo naftoodii maarayn kari waayey oo khamri soo cabaya oo xashiish cabaya, war hebel horta muxuu yahayba maba jirtaba, waa la sheergaraynaya, waa lagu mashquul, ku mashquuli. Marka walaalayaal, markii aan qiimeeyey Facebooka, wuxuu Facebookii u batay dadka inta badan nolosha ka dhacay ee waqtigooda ku ciyaara ayuu Facebookii u batay. Marka Facebook life-kii waxaan ku dadaalayaa inaan sidii hore wax ka bedelo, inaan marka hore nolosheyda dhisto insha allahu tacaala, waqtigayga aan ka faa'iidaysto si markaa bulshada iyo ummadda aan la noolahay iyo dalkaygaba aan u anfici karo. Taas ayaan ku dadaalayaa. Ummaddii aan ka aflagaadan jiray Facebooka waan haddii ilaahay badankayga leeyahay waan ka raali gelinayaa, cafis iyo musaamax baan leeyahay. Adduunyadu qiimo ma leh, waa laga tegayaa, lagu waari maayo, naf walbana camalkiisa ayaa raacaya, qof walba wixii uu shar iyo khayr shaqaystay ayaa raacaysa, adduunyada kafanbaa inaga raacaya, qof walbana iilkaasa ayaa lagaga tegayaa, ciiddaasaa lagu rogaya, qof walbana qowlkiisa ayaa la xisaabinaya. Soomaalilandayna raaci mayso, Soomaaliyanayna raaci mayso. Annasiixa inaynu dadka aynu la hadlayna ayna dhagaysanayse waqtigay naga luminaya, aynu ku soo kordhino wax macquul ah, aynu wacyigelino, aynu ku wacyigelino wixii wanaagsan ee Ilaahayna loogu dhowaanayo iyagana anfacaya. In tahriibka aynu ka wacyigelino dhalinyarteenni ku dhammaatay badda, qabyaaladda laga wacyigeliyo, laga wacyigeliyo mataqaanaa dhibaatooyinkeenna aafeeyey, sidii wax soo saar loo samayn lahaa ee loo shaqaysan lahaa. Taas ayaanu ku dadaalaynaa insha allahu tacaala, haddii ilaahay idhaahdo walaalayaal. Taas ayaanu ku dadaalaynaa. Fikir wixii aad haysan waynu soo dhaweynaa, ku luminina waqtigiina, mataqaanaa inaan yar oo kaam cayda ku jira bal qiime halkuu ka soo hadlaya, halkuu ku sugan yahay. Badanaa inta waddanka joogtaa way mashquulsan tahay oo dadka maba socaydaba, laakiin inan yaroo intuu stress qaaday iskaabulo ah oo keligii noocaashiisa u shaqaysta, oon hooyadii wax tarayn, eelkiisa wax tarayn, aabihii wax tarayn, walaalkii wax tarayn, naftiisa wax tarayn, lacag yaroo cayda qaata, meel yar soo qaylinaya oo isku dhaafinaya stresska amba fikirka amba warka, yaanu waqtiga kaa luminin. Qiime noloshaada, qiimee. Taas ayaan rabaa inaan wax badan ka bedelo, inaan saxaafadda aan kor usii qaaday insha allah, oo ilaa heer jaamacadeed lagu barto, si markaan wax badan uga bedelo cadaaladda iyo sinaanta sharciga. Aan masha allah tabaarik allah hankayga iyo himiladayda iyo rajadayda iyo hiigsigayga aan kor usii qaado, si aan ummadayda u anfaco insha allahu tacaala. Taas ayaan ku rajo weynahay. Waqtigu aanu iga lumin Facebook live, waan idinla qaadan doonaa waqtiyadan haleelo, inugu sii dheeraado oo waqtigu kaga mu aad hayn walsoo wax macnaa soo dhimayso. Nin rajabuutiya baa ila soo hadlay, hadal aad u qiimo badan buu ayuu runtii igu yidhi.
imadu iga soo garaacay ee ninkaas banana qoon hor iskaan lahayn markaan ma habeen aan barnaamij qabtay oo lahaa dadka Djibouti aan u baahanahay ayuu show maqlay dibna markaas uu yiri wariyaa he warwaadiga reer Djibouti u baahnaayay he daanu reer Djibouti baahnaayay ha hadda wadad dadka reer Djibouti waa dad qalbi furan waa dad daacad ah waa dad niyad wanaagsan runtii dabeetana waayahay soo dhowba ku uri saaxiib een badana dadka horumaray ee noloshooda maareeyay baa wax la weydiiyay hayasin Djibouti hayasin Djibouti maanta horumar bay gaareen shacab iyo xukuumad badantoodii bay garteen model bay u yihiin ummada Soomaaliyeed oo dhan nabad bay haystaan ictiraaf bay haystaan oo adduunka oo dhan baa laga aqoonsan yahay horumar bay gaareen Soomaalidu oo dhan baa ku aflaxday marka ha oran in unta yar baa degan amba dad ay ka saad degan maanta Soomaaliyaga ugu sharaf badan iyaga ugu karaamo badan iyaga ugu qiimo badan marka caalamka isku eegto ninka qofka reer Djiboutiga baasaboorkiisa iyo baasaboorka Soomaaliya amba Soomaalida kale de kilkiisana diye NFD iyo wad aragtay oo de baasaboor amba Kenya ku dhufan amba Ethiopia kuwa Soomaalinimadiiba waa la qariyay kilkiisana adnay inuu Ethiopian yahay baa abuu de Ilaahay ugu mahadceliyay isagoo Soomaaliya ayaa abuu Ethiopian sheegtay Djibouti baasaboorkaygu sharaf iyo cusub u leeyahay adduunkana qiimey ku leeyihiin maxay ku gaareen waxa ay ku gaareen isku duubni midnimo wadajir horumar iyo dadaal dantoodii bay garteen dalkoodii bay dhisteen ul iyo diir bay noqdeen marka qofka heerka gaaray ayaa wax laga faa'iideysta imika reer Soomaaliya haddii Soomaaliland ilaan dagaal baynu galay Soomaaliland iyo Soomaaliya dagaal bay wada galeen dagaal xun bay galeen waa tii dawladdii siyaad barre rejimka ahayd in xasuuqday dhibaatooyin noo geysatay suxun bay u burburtay Hargeysa Burco Berbera iyo dhamaan Soomaaliland suxun baa loo baabiyay maantana waa taa dubayda Afrika uu eegihiin reer Soomaaliya eeg sifir war baynu ayaynu ka soo gudubnay sababteenu marxaladaha aynu kaga soo gudubnay xaaladaha aynu kaga soo gudubnay haddayna weydiin lahaayeen oo aanay xamar un la fadhii lahayn annaga xukunna waa maamul goboleed wax badan bay naga faa'iidi lahaayeen Soomaalidu mustakibir fiqiir mustakibirka ku badan ilaahayna wuxuu ugu naceb yahay adoon uu abuurtay fiqiir mustakibir buu ugu naceb yahay nin bakhtiyaya nin qoxoontiya nin barakaca nin dhimanaya nin aanay waxba gacanta u jirin oo haddana sheeganaya inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay dhibaatada jirta waa taa marka ninka reer Djiboutigii uu ila soo hadlay wuxuu yiri niyow qabyaaladu meel xun bay idinka maraysaa buu yiri meel xun ayay idinka maraysaa buu yiri marka wuxuu ka hadlayay ceelaf weyn buu ka hadlayay war anagu ceelashaanu isku dili jirnay buu yiri ceelashaanu isku dili jirnay baraagahaanu isku dili jirnay waanu isdhammayn jirnay buu yiri dagaal waxa noogu dambeeyay buu yiri 1900 hee dhowr iyo lixdankii baa dagaal loogu dambeeyay buu yiri waxaanu samaysanay buu yiri xeer na kala xadeeya xeer baanu samaysanay waxa isdilaya ma jiraan buu yiri walaa salaad walaa boqor walaa isim lama yaqaan buu yiri isii iyo boqor iyo salaad iyo waxan isimaanu leenahay buu yiri isimaduna ma soo dhaafaan buu yiri ee tuulooyinka iyo deegaamada aanu degannahay wixii kalena amba Ethiopian baa hoos tagaan amba Djibouti Djiboutina xukuumad baa gacanta ku haysay buu yiri walaa suldaan walaa isibaan waxba laga weydiin eeg hadda taasaanu kaga badbaadnay buu yiri dhibaatadii waanu isdili jirnay markaa maanta qabyaaladii meel xun bay idinka maraysaane xeer samaysta buu yiri xeer xeer ciise samaysta aad ku kala mid kalena waa idiin sheegayaa buu yiri ma dowlad baa tihiin mise qabiil baa tihiin buu yiri waa maxay odayaashan waa maxay dhalinyarta facebooka soo fadhiisanaysa annagoo reer Hebel annagoo Garxajisa annagoo Ciise Muuse annagoo Sacad Muuse annagoo Habar Jecla ahaysa waa maxay waxaan igu ku leeyahay waxaan waa maxay waxaan waa xay akhi wara ya akhi waa xay waxaan idinka ma Djibouti ma dowlad baa tihiin mise wallahi billahi wuu iga qosliyay sida uu qosliyay dhahayd casaad ya sidaan u qosliya sidaan u qosliyay indhaha casaan
marka waxa ayaan daraa walaalaya innaga oo Soomaali dadkii xornimada ugu hor qaatay 26kii Juun 1906 Soomaali dadka ugu qanisan ee ugu taajirsana ugu aqoonta badana ugu dhaqanka fiicana ugu dhaqaalaha fiican ugu ilbaxsan Soomaali marka la yiraahdo number 1 dadkii keenay maryaha ee Soomaali maryaha u xiray iyagoo harag xidha inta awradayeen awradun qariya dadkii dharka u xiray ee milixda baray ee sokorta baray ee wax la soo dajiyay ba number 1 soo dajiyay ummada reer Soomaali lambaha ee qalinka keenay ee Soomaaliga qoray ee ugu ilbaxsanaa Soomaali waxa ay dadka reer Soomaali lambaha iyadoo xaarka lo'da guryaha laga dhisanayo oon mariya la xirnayno oo joonyadaha raashinka mariya laga dhigto oon milix la aqoon oon shaax la aqoon dadkii ilbaxnimada number 1 Soomaalida ugu horeeyay ilbaxnimada baray reer Soomaaliland bay ahay dadkii ugu aqoonta badnaa qalin wax lagu qoro dadkii number 1 ugu horeeyayna reer Soomaaliland bay ahay dadkeenii caynka ahaa maanta noqday dadka Soomaali ugu liita oo iyagu isku muuqda iyagu isku muuqda ha reer Hebel intay Soomaaliland dhaaftay jeegan maraysa jeegan sa habal sa musaqana yaabara walba kan iyo garxajis ba kana ayay maraysa marka walaay waa ayaan daro war qabiilku qaran noqon maayo qabiil qaran noqon maayo waa waxa qeyrkeen naga reebay weey maanta adduunka waxbarasho ma tagi karno ma safri karno nolol ma haysano ganacsatayr ba kootay nagu xidhay siyaasiyiin ba kootay nagu xidhay aqoonteenni meeday kartideenni meeday hankeenni mee ma ree hebel un baynu la fadhinaa ninka wasiirka amba xildhibaanka amba suldaanka amba maayirka adiga reerkada hayso isagaa dhargay oo intaasoo guri iyo intaasoo ganacsiya abuurtay adigana shaxaad yar qaad yar inuu kuu qaado mooyaan waxba ka faa'iidi mayse cashuurtaadii baad ku xisaabtami kari laada goorma ayaynu ka gudbaynaa Soomaaliland waxay u baahan tahay xukuumad awood leh kulli xukuumaddan way cusub tahay waxaan u malaynayaa waxyaabo badan bay xadideen haamihii shidaalka waa la faaruqiyay xukuumadda ayaa shidaal soo dejinaysa si shacabka ay uga jabiso oo shidaal kaliya u noo imaato oo ganacsatada nin waliba uu soo miisanayo foostooyinka meesha uga baxdo sixir bararkii xeer baa laga soo saaray dhammaan wasiiradii shirkadaha samaystay ee mataqaanaa ummadda dhiiggooda jaqayna odhad baa ku daba jira oo iyagana dhammaantood waa la wada fashiliyay xisaab baana ku socota maxaa ku dhahay saadkii waa la xadiday ii dahabkii waa la xadiday lacagta Soomaaliland baa shaqaynaysa wasaaradihii waa la wada xadiday dhammaan shaqaalihii barmalka ha mooyaane waxa la wixii kaloo dhan daaqada laga saaray shaqaale tayeysan wasiirro tayeysan oo qabiil ku iman oo uu madaxweynuhu soo xushay baa maanta shaqaynaya xukuumadda aynu soo dhaweyno reernimadana aynu ka gudubno haddiise maanta Muuse aad ku mucaarito isagoon bilba wadin ood berri aad ugu madaxweyne noqoto dee Muuse reerkeesii aad caayisun baadna berri ku caay shalay baad habar jecla caayis shalay baad cigaal caayis oo ciise Muuseaad caayis shalay baad habar yoonis caayish cabdiraxmaan tuur shalay baad samaroon caayish daahir riyaale soo nin waliba markaa miyaa laga iibinaya markaad aadna fursadaada kula sugi maayo oo tallaabadaad qaadaba curyaamin maayo haye ma kolba ana ku jiqsiiba ma ku jiqsiiun baynu ku jirnaa xukuumaddana bil bay jirtaa bisha ay jirtana waxyaabo badan bay qabatay waa xukuumad sidaa looga kaajayo ninka maanta dalka hogaaminayaana waa nin askariya askariguna uu ka muwaadisan yahay siyaasiga waa nin xogogaala oo dhulka kala yaqaan oo dalka kala yaqaan oo qabiilada kala yaqaan oo dalka dhinacnaba uga bixin oo duruufaha waddanka og oo isagoo go'yar huwan lugaynaya oo meheradihii galayo xafiisyadii galayo meel walba gelaya aynu soo dhaweyno war markay sanad gaadho ku mucaarid imika reerbaad ku mucaaritay midda kale Saacad Muuse maxay kaa galeen habar awal maxay kaa gashay maxaad godobta u gelaysaa ee cayda kugu wata
شخصي مصبح وضع عاي كرتا وضع أمان كرتا ومدحونا الصومالي لان وسيرة وضع أمان كرتا وضع عاي كرتا ريردان او شيخ يا شريف لو او وحال لو وحي كاقلب سيدي شرينو قاركود وضع بختية يا او كلا ميدا عديقة محابا افكا كوكلين يا ساسع موسى سهبر اول كان يا كان وقلت اتاك سياسي قاعد ربطينا دو حكا الشيكتو هاسا معقولة سودة ودا ولا إليال هذه هاد بعد ما هستهين وهذه كم هاد علينا يا وقتي قدر قف يلا بقى يا نسوق بنا يا قعدت سوت هاجة تبان دقيقة ندسينا يا وقلت بنتي سومالي لأن ما بحنا إلا أبتريو وما بحنا إلا كلا سارو وما بحنا إلا كلا قيبيو سومالي لأن وحي وبحنا تهاي وح قبض بيو بحنا تهاي بد بعد وبحنا تهاي هرو مرين بيو بحنا تهاي وحصو صار بيو بحنا تهاي وما بحنا إلا أبتريو لا كلا قاد قاد واري لا لحدا كيبه نسكو أبتريني نمحان وكسو كارني كفتن كي مقاحيا للف الرياض بابلك لصوف الرسالة فيسبوك أنا لاندير أي أنا كدير تشريه ما حد كفايدس إن أذكر هذا دليل تشريه أبتيك أم بعذر كم بعوجا توجتي تقولي ما هذا ميا لصوف الرسالة فيسبوك أو تكفانسا لاندير أنا هاي أنا كدير تشريه أنا حولا كان دير تشريه ولا لك حولي سبب ضعف أبتيك أم توجتي إن أذكر كم توجتي ولا لك كم توجتي ميا تكف يا رسو مالي لان إن لا أبتريو ما بحنا أي نكك قدبنا أي نكك قدبنا قبيلة أي نكك قدبنا عبد الرحمن تور هذي شلي العاية يولا لها وهبر يونس واحد كده بين عيسى موسى عيسى موسى العاية عيسى موسى محي قلب صدق لكن حمدا يو شاهد لماذا ينقول شفتها كل شيء جيا نيرا مقاحيس كاستاد ما أنتوا لو ترى رسالة ده بذا ما حد يك قط على عقتها أنت هاي اللي يا هل كان عندك سوق الشين يكن تايس يدا يربا تايكن غير ده نعتاجنا سياسي كان حرب على تاي واحد لو واحد كشيء جيس سياسي كان أبى مدحونا نقضة أبى كعجنا نقضة أبى وسيرها نقضة حرب على تاي عبد الرحمن بان سوق بنا يا لابد دقيقة سينا يا ركتيسة عبد الرحمن سوكل واي عبد الرحمن سوكل صاحب وهذا كل شرطة سوكل عبد الرساق عبد الرحمن وراجع وان كحوم هاي وان كل سؤال انت ولا هدو سوكل وايو عبد الرساق ما سوق بناية عبد الرساق سوكل وايو مين يلا وحي على رانس ولا سعد سوماها هذا سؤال دو ولال اركت هذا محط كعب بحاي مري يلا با أديكو شو كوبية. بعد ما سنت هاي ورطة أحكى لي ضد كان ملاك ساعات. ها. قبل لسه تايونات أنا عم بارين يا كوارد. كوارد سوى شخصيات نلاش كرد عوكا مم عيدا كتيرة غير مم مثلاً. يجي بنا نلاش. ها نلو شو دي بماري كروايين و عيد داير قاتان باي ايكا قد بكري لا يهين مركا اين محاد كهرا وقصعو مركا اوان اوان سلام يورتا دمان المد الرئيس ومال لان قول باو رجيني ام بدحويني نعصب مصبح عبدي دمان والسلام انتا ايه مركا حكتا وحان للا وين اينو هرتو وار سيدا شيكتي وين اينو عاشورتينا ايو وعاشورتا لغا قادو وين اينو كحسابتنا وقرت وقرت ماركا وين اينو دي قعما اسكا قبسنا وحي اي سومان لا هرو مركو غاريس كو غاري لاي سوما ها ماركا وحان ليه هاي